xildhibaan xeeldheer oo ka mid ah golaha baarlamaanka Soomaaliland muddooyinkii u dambeeyay inuu kormeer ku marayay gobollada Togdheer iyo Saaxil isla markaasina uu ku urgelayay xaaladda abaareed ee baahsan ee ka jirta dalka ayaa maanta ka hadlay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil isla markaasina eedeymo culus u jeediyay xildhibaan Xasan Dhuxul Abdisalaax oo ka mid ah golaha baarlamaanka Soomaaliland kuna eedeeyay inuu gacmo shisheeye oo uu adeegayo waxaana ka mid ahaa hadalladiisii waxaan u arkaa arrintaa inay tahay ku digasho dadweynaha reer Geysa ee ay saameeyeen abaarta iyo sixir bararku ee u baahan gurmadka iyo taakulaynta iyo in cashuuraha laga dhimo oo golaha dibeegus ku sameeyo xeerarka maaliyadda ee waqti xaadirkan hor yaalla si cashuur dhimis weyn loo sameeyo sida darteed waxaan u fahmayaa in arrintaasi tahay oo in isku horkeen oo isku horkeeno laamaha amniga iyo dadweynaha reer Hargeysa si ay u dhacdo dhimasho dhaawac iyo boob hanti dadweyne iyo khalkhal amniga ku yimaada waayo amniguna wuxuu nagu joogaa wixii loo soo maray ee xasilinta dalka loo soo maray ayuu halmaamay maantana in cadowgeenu ku farxo khalkhalka ka yimaada arrintaa aada iyo aada baan ugu xunnahay haddaba waxaynu u baahan nahay marka ay masiibadu ka dabeecigo kale yimaadaan gaar ahaan abaartu inaan isku tashanno qorshe qaran oo laga midaysayna oo baarlamaan ahaan iyo xukuumad iyo intuba iyo dadweynuba ka sameysayn aynu samaysanno oo muxuu ahaaye lagaga hortago masiibadu ka dabeeciga soo noqday oo aynu la nimaadno caqli iyo fikir iyo qorshe aynu keeno halkii aynu dadweynaha ka kicin lahayn waxaan ganacsatada u soo jeedinayaa sidii ay ugu gurman jireen shacabkooda horeba inay haddana ugu gurmadaan oo ay badbaadiyaan qiimaha miceeshadana ay dhimaan madaxweynahana waxaan u soo jeedinayaa inuu muxuu ahaayey shidaalka fasaxo oo inta abaaruhu socdaan shidaalka uu ka dhigo free cid waliba keento silfartii wasiirku sheegay in muxuu ahaa ay hoos loo dhigay oo tayada shidaalka kor loo qaadayo taana in muxuu ahaa meesha laga saaro oo maanta uga baahnin tayo shidaal inaynu ilaalino laakiin waxaynu u baahanahay inaynu nafaha dadkeena badbaadino waxaynu ognahay in shidaalku waxyaabaha ugu faraha badan isticmaal leeyahay waxaan gurbajooga iyo asxaabta mucaaradka iyo ganacsatada ugu baaqayaa in gamcaha la isqabsado oo maanta xaaladda abaarta ina haysata aynu muxuu ahaa gamcaha iska qabsanno oynu ka gurmanno oo muxuu ahaa sidii awalba aynu u sabata bixin jirnay aynu u samata bixinno hadhowna markaynu ka baxno aynu wada xisaabtanno waayo haddii aynu intaa isku tashigeyna dhinacii xukuumadda qurbajoogta xisaabta mucaaradka kuwa ururada furtay intaba haddaynu muxuu ahaaye isku tashan weyno oo aynu ku eegno dadka leeanaya ee muxuu ahaaye liita waxay tahay dee kama aynan soo bixin wixii laynoo doortay waxaan rajaynayaa golaha wakiiladu inuu kalfadhigiisa dambe ku noqon doono oo dib ugu soo samayn doono xeerarkii maaliyadda takaaliifta iyo cashuuraadka ee dalka ka jirana oo dib ugu isku sameeyo si markaa loo sameeyo cashuur dhimis ballaaran xukuumaddana waxaan rajaynayaa in iyaduna ay cashuur dhimista horena u samaysay iminkana ay tallaabo kale qaado oo ay dhinto marka waxaan leeyahay Abdisalaax weli laba jir baa tahay la garaada raaxada maad barasin loo waxaa jirtay maansa aan tiriyey geerid ciyaal ka tiriyey oo laydhay xashe maynu gabaaneen maansaasan ka soo qaadanaya tudcu ka mid a oo odhanaya haddii kale xor baatee xabaashii godkii shalay iyo xamartay eedeen maatada wax kaa saar marka halkaa waxaa u muuqata in gacan kale waxaana kala garanayn in muxuu ahaayey Abdisalaax ay aqoondarro ka tahay iyo in gacan kale ay ku jirto oo cadowgeena ula shaqaynayo wa Cabdiamin Cabdullaahi Maxamed telefishinka caalamiga Star.